kulan waan daawadayaal meel kasta oo dafaaca caalamka ka joogtaan waxaan halkan uga hadlaynaa mar walba aan ka hadalnaa inaan ka hadalnaano mudan arrinka cabdimaalik muuse cabdoon oo dabcan la socotaan xaaladiisa iyo waxyaabihii u dambeeyey maadaama aan nahay dad social media ku matala ummadda soomaaliyeed inaguna waxaa mar walba aan mudnaanta siinaa in aanan ku eegan qof dulman oo muwaadin soomaaliyeed ah islamarkaana dulmiga kale ah lagu dulmiyey diinta rabbigay sidana ka dhaafno iyo sidana ma anfacdo dhaqankeena ma ah haddaba cabdimaalik waxaan halkan kala wadnagay in badan arrimihiisa oo yacni marba marka ka dambaysa isa sii yani tarahaya ama sii xumaanaya mar la gaalaysiiyo oo guddi iskuul sheeganaya intay soo fariistaan ay gaalaysiiyaan raggii dumarba oo isagii kaabar lagu tilmaamo mar la yidhaahdo lama soo booqan karo mar la yidhaahdo yani waxyaaba kale oo dee halkan aan dabcan ku xusi karin haddaba cabdimaalik eheladiisa qaar ka mid ah oo xiriir hoose lala yeeshay ama aan la yeelanay inaga qaybada ka mid ah waxa ay xaqiijiyeen ama sheegeen in cabdimaalik uu dhibaataysan yahay ku dulaysan yahay xabsiga islamarkaana uu u baahan yahay in indhaha caalamka la tuso si un loo tuso arrinkaasi waxaa sidoo ula socday dad eheladiisa ka midana la xiriiray wariyey haye oo dabcan isha ku haya xaaladda cabdimaalik aad baa umahadsan tahay sida inoo sheegeen qaar ka mid ah ehelada cabdimaalik muuse cabdoon ay waxasheen in cabdimaalik dhibaato weyn loo geystay la dirdilay kadib micnaha sidii dadka ayaga ay jeclaysteen ay ka dhigteen sidoo kale haddana waxay xaqiijiyeen in cabdimaalik uu soo booqan karin dhibaatada uu ku sugan yahay cid ka horeysa ma lahan waalidka cabdimaalik kamar qabaan waxaa kaloo la diiday in micnaha la geli karin halkuu cabdimaalik ku xiran yahay ku dayacan yahay aad u mahadsan waxaa ka dhawaajisay in ehelka cabdimaalik ay sheegeen cabdimaalik in la duleeyey la jirdilay la bahdilay dabcan horta station raaxa looma aado ama xabsi raaxa qof ugu jira horaan yani inagu dheg ahaan maana maqal maana dheg xitaa oon xabsiga dhibaato badan baa lagu mutaystaa balse wuu kala yahay oo qof waddankiisii hooye ayuu ku xiran yahay oo dadkiisii uu garanayo inay rabel ama yani meel un laga garanayo uu joogaa oo ku xiran yahay sida caadada qofkaasi oo kale yani xabsigaasa duleynta ugu filan baa la yidhahdaa oo dee yani duleyn intaas usii dheer looma geysta oo jirdilka xeebahan marka maxaa sababa isleedahay ow maadaama nin muwaadin soomaaliyeeda oo dalkiisa gudihiisa ku nool magaalada ku dhashay joogo xabsiga dulinimo ka dheer ma jirta ama ka weyn ma jirto qofkan in xoriyad intii laga qaado la yidhahda macduur baata halkan fadhi in loo sii dheereysiiyo bahdil jirdil iyo hanjabaad iyo weliba ehelkiisi marka u dambeysay la dhaho uma tegi kartaa maxaa sababay arrinkaasi taa iyada ah waxaa sababay waxaad sad minaa social media ku jirtaa oo waxaa tahay qof minaa social media ku jira oo caan ah tan jirtaa waxay tahay cabdimaalik intuusan ka hadlin iskuulka abaarso wax garanaya muusa jirin hadda waxaa dhacday in wadaada fara badan ay ka hadlaan in micnaha mid kamid kuwa ka mid ah macalimiintii iskuul dhigayn ay ka hadlaan ay sheegaan in meesha ay ka jirto micnaha daalimnimo iyo dulleyn iyo micnaha in qaniismiskubar iyo dhaqan xumadoo kale inay ka jirto cabdimaalik wuxuu sababteeda u lahaa uu dadka tusay isagoo micnaha diinta difaacayo in iskuulka abaarso ay ka jirto dhaqan xumo macalimiinta iyo dadka iskuul iskale in yihiin dad qaniisiin ah mishaarinta micnaha macalimiinta la siinaya xitaa kuwa soomaali inay yihiin kuwa micnaha meel qaniisiin mise kaniisad la keena marka taas oo dadka u tisay caalamka kusoo baahiyey ayaa micnaha waxay sababtay in cabdimaalik maanta halka uu joogo dhigta marka shaacinta uu shaaciyey arrinkaasi ayuu ku mutaystay in yani lagu bahdilo xabsiga lagu bahdilo run ahaantii waa arrin aada looga xumaado in yani qof dalkiisa hooyo joogo oo xitaa aan lalahayn meeshii uu yani ku dhashay iyo dalkiisa hooye isagaa ka tegay waxay doonayaa ku dhacdo aan lalahayn oo halka ku dhashay taagan oo hooyadii qorax taagan tahay oo xaaskiisa qorax taagan tahay oo ehelkiisa qaylayaan oo laleeyahay haddana xabsigaasi waxaa u dheer jirdilka iyo hanjabaadda iyo gaaraysiinta iyo aflagaadada kale usii dheertahay waa wax aan u roonayn dhegaha dadweynaha inay maqlaan reer somalilandna dabcan waxaan faraynaa mar walbana aan farnaa haddana aan leenahay wax aynan yacni mustaqbalkeenna aan ku habboonayn oo aynan horaan u arag oo ay ka mid tahay in kitaabka alle qof gacanta midig ku haysto oo kule war waxaan dhaqankeenna maaha uu dhib iyo bahdil kusii mutaysto dabcan waxay inoo sahlaysaa dadka soomaaliyeed in ay diinta ay yani si fudud uga baxaan waxay inoo sahlaysaa marka waxaan leeyahay arrinkaasi shacabku haka dhiidiyaan oo haka banaan baxaan okay qodobka xiga ee ahay inaan kuweydiiy arabi waxaa weeyaan ehelada aad la xiriirteen cabdimaalik waxay sheegeen ama ka dhawaajiyeen in aan lasoo booqan karin cabdimaalik oo loo diiday in ehelkiisu hadda ay soo ogaadaan arrinkaasi maxaa ku duugan in lasoo ogaan waayo maxaa ku duugan bay kula tahay waa sirta u weyn micnaha hadda laleeyaabanyahay ay leeyahay
عبد المالك ما حاول صابط له سبق له ستاسم إنه وحن ضار مرة قضبضه ويكل دوين هنا وستتكوا إنه حال هذا الناس اللي سوق هذا مركا فكرات فرب الله هذا كم عطي إن دتك من الناس كلام قف على إنه سقى ضد فهمي قف محل إنه نوع كله فهم مركا تعيدا محامشة كعبد المالك إن إنه نوري هاي لكن نور أتو عدد إنه يكون نوري هاي إن إنه سيد إنه البهي عبد المالك إن رأيها ما حد يجرى قرأه وما قصر الله غبطه دبعته له قيسته حد يجر سكين جركي سهتا اوز بدوله ماله بسكين اتوليال واحد سبوه قرعه ان ليه القاعده مركا قفكي هدي وعدماني صابه قضاء وحشيه نولاش مركا ايضا يكون مريان مركا سي اتالا غار تغا اي وحال لهاي عدماني غام صابه قنكره مركا قفكم عنا وحمدين هاي من سي تسترق ليا هدي قفك على حرق ان والدين تصابه قنكره مركا وحيانا فربنا عدماني عدال دراء باكم وقتا أرين كايسجع حد بكل وجهي و أرين كنا هانتي طبعا لأرين كردي وصوت الوجودي في عبد الملك إيه كيسني سؤالك أو وايو بنك كاني أهل يوليه ضد يوليه دولة ضد يوليه شعب كنا ضد يوليه ساس درت نكي أو دي بدلن أما جردلن أما لا لا يعني جريه هدي ماش الواقو وحال دي ديا إن هوش أيسيك عبر ساس درت أي وحال دي ديا إن حقيقة طبق سليسم وعبد الملك وسيس هلك على جسوق عادل tan kale waxa jirtay ama sidaad u kala wajahay dastuurka sidoo ugu leeyahay qofka hadii qof xiran uu yahay intay maxkamada ama dambi baarista ay u socoto sidoo kale in ehelkiisu ay ka warqabi karaan soo noqon karaan xaaladiisa caafimaad inay joogteen karaan taasi waxa kaaga sii daran nin magaaladiisu ku xiran oo dabcan maxkamadii ay dambi ku weeyday oo intaas oo sare intaas oo yaani bilood ay ku socdeen kiis dambi ay ku socdeen dambigana maxkamaddu ay ku dhawaaqday inuu san waxba ka jirin haddana in ay ku soo biyashubato in la yiraahdo Cabdi Malik xataa lama soo booqan karo waa arin maskaxdaanada ka weyn dabcan laakiin wax kasta oo jiro waan ognahay wax inoo sawiran inagu markaan lahay dadka baraha bulshada isticmaala ama soo gudbiyo xogaha ee ku saleysan baraha bulshada waxaan u kuurgelin ama aan gadgadin ama aan meelo badan ka eegin horta ma soo dhigno yaani waxaan kuugu daliil ah adoo waxa isweydiinaysa madaawada hadii aad tahay waxa isweydiinaysa ama bulshada waxa isweydiinaysa dabcan maxaa ku duugan Cabdi Malik markii loo waayay dambigii in soo siidan waayay maxaa sababay haddaba qodobka sababay aan ku darsanayna ayaa waxay tahay Cabdi Malik laba jeer oo hore ayaa la xiray oo ku fashilantay dawladda oo lagu waayay dambiga lagu soo koobay waa markii saddexaad maxkamaddu go'aanka gaadhay waxay tiri dambi ma lahan saas darteed waa fashilka ugu dambeeyay ee fashil meelad markii maamulka Soomaaliya fashil meelad fashilkaas laga hortagaya kadibna waxa leeyahay noloshiis intaa ku dhameysto hala saaba saabeeyo dadkan oo been haloo dhoobo adiga qootay in xajirta in qof markii la xiro kale toona xad ah mise xitaa wariyaha xajirta waxa la u doodo qarimada midoobay in wadankaas minaa like wadanka qaldankii dhibaato uu sameeyo kale to waxa leeyahay qofba minaa muwaadin ba in la qabsanaya markuu waxa leeyahay qarimada midoobay ay u doodaysaa marka Cabdi Malik wixii wili ma jir wili ma arfa xisma asfalta in may marka taasi wixii ku cadan ku tahay Cabdi Malik in inaa laga heesto meelo meelaha meesha aan ahayn meel aan meesha ahayn baa laga haystaa Cabdi Malik sababtoo loo haystana kaliya ma ahan iskuulkaas uu khaniiseeyay ama waxa ka sheegay waxa weeyaan oo diiwaanka loo geliyay ama laga daadiciyay caalamka intiisa kale iyo xitaa gaalada iskuulka yani qayb ka ahayd balaga daadiciyay in ninkani uu yahay argagixisa oo madhab argagixisa uu wato oo uusan arki karin qof kale oo yani muxuu ahaa bahalkii waana sidii darre aad u weyn in cadaan gaal ah oo soo gumaystay uu wadankaaga ku dhex kaajo kula dhex baashaaro muwaadin kitaabkiisa gacanta ku haysto oo muslimnimo iyo muwaadin isku darsadeena uu ku dhex dulaysmo daawadayaal aad u mahadsantihiin muqaalkiina la igreeya waa inoo barnaamijka xiga fadlan nagala qayb qaada barnaamijka oo sheer garee aad ayaad u mahadsantahay daawada